حضرها لسه iyadoo ay soo badanayaan kiisaska dadka qaba caabuqa coronaviruska ayaa waxaa sii xoogaysanaya wacyigelin la xiriirta qaabka dadka cudurkan safmareenka ay ugu hortegi karaan. Haddaba ururka midowga jaamacadaha fayadhowrka Soomaaliyeed Somali Universities Public Health Association waxay bilaabeen wejiga koowaad oo ah sida bulshada ay ugu taxadiri karaan cudurkan COVID-19 oo ay markaasi ka wacyigelinayeen, islamarkaana waxay booqdeen kaamam ku yaala degmada Hulwadaag ee gobolkani Banaadir. Dhexdooda ayaa cudurkan iska wacyigelinayay, waxaana halkan ku sugan mas-uuliyiinta degmada ugu horeeya, gudoomiyaha degmada Mustaf Cali Qeyr iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Dadka ayayna ka wacyigelinayeen in gacmaha ay saabuun isaga dhaqaan, kuna dadaalaan nadaafadda maadaama cudurkan uu yahay mid si fudud lagu kala qaadi karo. Maxamed Axmed Xaashi, afhayeenka ururka Suufa, ayaa la hadlay warbaahinta ugu horeen. Waxaa maanta ka wacyigelinay dad ku nool kaamamkan oo danyarta ah oona awood u lahayn inay barnaamijkan ama waxa waaye qaabka hortegi lahaayeen ama isa fahansanayn, maadaama annaga ay mas-uuliyad naga saaran tahay dadkeenna iyo shacabkeena Soomaaliyeedba aanan nahay dadkay beri ka maalin ku soco lahaayeen ama wax fahansii lahaa. Waxaa markas diyaar u nahay aan dannahay ururka Suufa oo ku meysan kulliyadda Public Health-siga ee jaamacadaha inaan garab istaagno ummaddeenna iyo dalkeena walaalhaaba. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Cabdinuur Cumar Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay u dhagan nuglaadaan wacyigelinada faraha badan ee la siinayo kuna dhaqmaan. Maanta anagu waxaan soo baxnay oo aan qoraxan u taagannahay inaan bulshadana wacyigelinno oo yacni cudurkan hadda socda oo coronaviruska ah oo adduunka saameeyey, haddana waddankayga soo galay oo kiis xogaa laga helay, inaan dadkii bal aan wax u sheegno oo ku saabsan cudurkan hadda saameynta badan leh. Maanta waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hawlwadaag. Run ahaantii aad ay u mahadsan yihiin gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha dhammaan ee qayb qaateen barnaamijkan wacyigelinta ah. Muqtaar Axmed Cabdi ka mid ah ardaydan, dhankiisa waxa uu xusay dadka danta yar inay yihiin kuwa noloshooda aad u liidata, islamarkaana waxa uu faray in fujignaan dheeri ay sameeyaan mar walba si uusan cudurka u saameyn. Waxaan nahay dad mar walba bulshada u heelan, dad aan mar walba daareen oo raba inay bulshada wax sheegaan. Kolley baahi baa lanoo qabaa, insha allah waxaan rajaynaa anagu mar walba inaan bulshada u taagnaano, inaan wax u sheegno. Wacyigelin u nimid iyo baraarujin iyo inay ka fogaadaan muxuu ahaay cudurka jira iska ilaaliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hulwadaag ayaa dhankiisa hadalka qaatay. Baaq u dirno baaqaasoo ah inaysan fududaystaan cudurkan ay taxadarka muujiyaan, inay maaragtay isbitaalada ku xirnaadaan, inay dadka xanuunsan ay soo gudbiyaan oo ay dadka meel halkan oo kale hadda aan joogno waaxda sayidka gudoomiye waaxda sayidka shacabka halkan jooga way yaqaanaan. Mustaf Cali Qeyr, gudoomiyaha degmada Hulwadaag ee gobolkani Banaadir, waxa uu xusay inay laba jibaari doonaan qaabka ay dadka ugu taxadiri karaan cudurkan kana shaqayn doonaan xagga iyo nadaafadda. Waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay ra inaan sameyno tilaabada ugu haboon ee ah sidii loogu xakameyn lahaa cudurkani. Maantana waxaan bilownay facekii ugu horeeyey, berina way noo socon doontaa, maalin walbana way socon doontaa hadduu Ilaahay ra. Insha allah dhammaan waxaan gaari doonaa in guri walba iyo meel walba aan tagno aanan dadka kaga digno una sheegno khatarta uu leeyahay. Marka Ilaahay mataqaanaa subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka badbaadiyo cudurkani khatartiisa. Waxaana ka nabadgelaya maxalladaa qofkii qaata waanada dhaqaatiirta. Waa runtaa nadaafadu waa shay muhiim ah diinteenaan nafartaba, laakiin waxaan sameynaynaa wixii karankeena ah hawshaasi aan ka qaban karno. Waana ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay iraado. Hadda waxaa noo calaamadaysan meelo qaarkood aan ugu talagalnay in aan ka sameyno nadaafadii inaan ka sameyno waa ugu talagalnay. Waxaana la kaashan doonaa maamul gobolka Banaadir hadduu Ilaahay iraado insha allah. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka degmada Hulwadaag waxa uu waday dib u dhiska degmada iyo bilic soo celinteeda, iyadoona degmada gudaheeda uu sheegay maamulka in laga wada dhigi doono interlock ama dhagaxaanta isgasha. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishinka Shabeelle, Muqdisho.